warar kala duwan ayaa ka soo baxay shir xaray magaalada Muqdisho ku dhaxmay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xubno ka socday mudugo musharaxiinta kaas oo ay ugu hadlayaan xaaladda guud ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka kulanka ay yeesheen gudoomiye Mursal iyo madaxda mucaaradka ayaa la tilmaamay in musharaxiinta madaxweyne ee dalab u gudbiyeen gudoomiyaha golaha shacabka balse uu ku gacan seeray sida la sheegay wararka ayaa sheegaya in mudugo musharaxiinta ay u sheegeen gudoomiye Mursal inuu idlaaday mudduxileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidaas darteedna uu qaato doorkiisa oo uu noqdo kusime wararka ayaa intaasi ku daraya in gudoomiyaha golaha shacabka uu ku gacan seeray dalabkii ay la tageen madaxdii ka socotay mudugo musharaxiinta dhinaca kale qoraal ay soo saareen golaha mudugo musharaxiinta ayay kaga hadleen mudduxileedka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxayna shaaciyeen in laga bilaabo 8 February 2022 oo ku asteesan maanta Isniin ah aysan u aqoonsaneen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qoraalka ayaa lagu yiri maanta oo taariikhdu ay tahay 8 February 2022 waxaa ku eg mudduxileedkii madaxweynihii 9aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qodobada 91 iyo 96 ee dastuurka ku meel gaarka ah in mudduxileenta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay 4 sano oo ka bilaabata maalintii xilka loo dhaariyo qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in madaxweynaha uu ku fashilmay in dalka uu ka hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah oo waqtigeeda ku dhacda si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka qaranka madaxweynuhu waxa uu ku fashilmay hirgelinta heshiiskii doorasho ee 17-kii bishii September 2020 isla markaasina caqabad uu ku noqday xal u helista tabashooyinka ku gadaaman dhaqangelinta heshiiska sida lagu yiri war saxaafadeedka ay soo saareen golaha midowga musharaxiinta sidoo kale warqadooda ayay waxay ku xuseen in gudoomiyaha golaha qaranka uu shir isugu yeero madaxda dowlad goboleedyada gudoomiyaasha labada aqal wakiilo ka socda golaha midowga musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka si loo dhameystiro hirgelinta heshiiskii 17-kii September doorashada Soomaaliya ayaa noqotay mid weli murankeeda uu taagan yahay xilli xalay saqdii dhexe uu ku ekaa mudduxileedkii madaxda dowladda Soomaaliya.